taliyaha saldhigga degmada Dharkeenley iyo maamulka degmada Dharkeenley. Waxaa farxad noo ah maanta in aan gabagaba uu noo yahay laamigii muddada dheer aan sugeynay in aan soo gabagabeyno oo naga qaadato waqti dheer. Runtii shacabka Dharkeenley waxay su-aalo badan naga weydiinayeen markii saldhigga galbeed laamiga uu ku sinmay oo ay dhahayeen guddoomiye goormee ilaa xoosh la geynaa. Waxaa maanta markhaati ah in dib loo bilaabay laamigii oo xoosh insha allahu tacaala labada maalin soo socota uu tegi doono oo laamigii gebagaba yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir aan duqo magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley oo kaalin mugla ka qaatay in laamigan uu noo dhismo. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Dharkeenley aan u kala harin sidii lagu guuleysan lahaa laamigan inuu dhammaystirmo. Waxaan guul ah magaalada Muqdisho laamiyi waxaa jira marka la dhisay ayagoo deemo lagu leh dhammaan jireen, laamigan isagoonan hal doora lagu lahayn oo deen lagu lahayn shirkadii dhammaynaysaa. Waxaana uga mahadcelinayna Allah subxaana wa tacaala runtii. Laakiin waxaa lagu gaaray dadaal wadajir ah oo maamulada Wadajir iyo Dharkeenley iyo hay-adaha amniga ay wada qabteen iyo duqa magaalada Muqdisho oo laamigan in uu dhismo waqti badan ku bixiyey. Runtii dhowr sana waxaa la sugayay in Walbank ay laamigan dhisaan. Markii dambe guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku dhiiraday inaan la sugin oo shacabka ay dhistaan. Maalintaas go'aanka uu qaadanayay dad badanaa la yaabanaayeen, laakiin natiijadiisa maantaan arkaynaa. Sidoo kale markii aan degmada imaanayo xilka lay dhiibayay, waxaan dhahay videogii ugu horreeyay aan ka hadlay, laamigan aan dhiseyna haddaa dhisi weynayna sababtaan sheegi doonaa. Ilaahan ugu guuleeyay annagoo caafimaad qabnay inuu noo dhammaado oo xarig aan ka jirnaa rajeynaynaa. Kulley wuxuu ku jiri doonaa mashaariicda faraha badan ee maalmaha xorriyadda maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ay xariga ka jari doonaan insha allahu tacaala. Waxaa guul ee reer Madiina inay maanta laamigii u dhammaystirmay. Reer Suuqliif oo shaki badan ka qabay in laamiga aan ku ekeenay iridka saldhiggana maanta way ka baxday niyadooda arrintaas. Waxay u jeedaan laamigii oo dhammaanaya xoosh gaari doono. waxaa kaloo jiri doona insha allahu tacaala hadduu waqtiga nagu simo ex control ilaa xoosh oo 2 kilomitir inaan ka shaqeyn doono. Waddadan dheer waa 3 kilomitir, $1 uu ajnabi leeyahay laguma darin. Dhammaan gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga bixiyey, waana guul iyo farxad oo runtii astaan gaar u ah laamigan. Laamiyo badanoo waxaa jiraan oo lagu dhisay lacago deeqa ah oo dibadda ka imaaday, laakiin laamigan waxaa lagu dhisay lacag ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaan leeyahay laamigan wuxuu wax badan ka bedeli doonaa sida horeba u dhacday. Isku socodkii iyo Suuqliif wuxuu ahaa meesha saddexaad ee laamigan biyaha fadhiistaan. Dharkeenley waxay fadhiisan jireen Macanuur ama Cali Xuseen, Dabakaaye Madow iyo Suuqliif. Labadaas markii laamiga la dhisay muddadii sanadka eedba wax biyaha ma fadhiisan. Waxaan rajeynaynaa Suuqliif inay biyo fadhiisan oo hadda wadooyinkaan fiirinayna waxaa wadooyinka loogu talagalay inay biyaha ka baxaan. Laamigan dhismihiisa waxaan ugu talagalnay 3 wad inay biyaha ka baxaan: wadada Dabakaaye Madow iyo wadada Cali Xuseen iyo wadadan oo biyaha ay ka bixi doonaan si laamigaysan biyo fadhiisan. Markay laamiga biyo fadhiistaan way jajabaan. Waxaan rajeynaynaa markaa laamigii waa ku guuleysanay in xaafadihii aan u gudubno in amnigii laga wada shaqeeyo bulshada reer Dharkeenley. Waxaan ugu baaqayaa inay amnigii ka wada shaqeeyaan. Amniga maamulka iyo hay-adaha amniga keliya kama shaqeyn karaan. Ciyaalka weerarada maamulka iyo hay-adaha amniga keliya kama shaqeyn karaan. Waxaa la rabaa hooyo kasta iyo aabo kasta kaalinta uu ku leeyahay inuu qaato. Bulshada imaamiyada masaajidada iyo macalimiinta dugsiga waa la kulanay, kaalintooda inay qaataan. Annagana waxaa waajib nagu ahay kaalinteena inaan qaadano. Marka annagoo iskaashaneen waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano insha allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka haweenka degmada Dharkeenley oo har iyo habeen u taagan laamigii noola dhisay inay nadaafad iyo shaqo ay ka qabtaan. Runtii waan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajeynaynaa in maran fogeen xuquuqaad ay helaan haduu ilaa yiraahdo oo laamigan dhowrkii mitirba haween lagu qoro si ay xuquuq u helaan insha allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir anas waa kala hadalnay. Waxaan rajeynaynaa waqti dhow inay xuquuq heli doonaan. Runtii si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan waan ugu mahadcelinaynaa. Annagana waxaan leenahay abaal iyo ajirba waan kaga haynaa qof kastoo kaalin ka geysatay dhismaha laamigan. Runtii laamigan waxaa ogaan kara shaqadii laga soo maray dadkii ka shaqeeyey. Runtii waxaa la yiraahdaa dad waxaa yaqaano ninkii baryay iyo ninkii maamulay. Dadka ku nool Dharkeenley waa dad sharaf iyo karaamo leh. Waxay bixiyeen lacagtii ugu badneed ee degmo ay bixiso oo $350,000 ay ku darsadeen laamigan.
waxay ahayd markii hore wax nala yar laakiin maanta markuu laamiga noo dhammaaday waxaan qireynaa inay ahayd shaqo weyn qof kastoo kaalinka geysatayna waxaan rajeynaynaa in aan u mahad celino maalinteedana aan xusi doonno insha allahu tacaala marka xariga laga jarayna waxaan qaban doonaa xalfad weyn aan ugu mahad celin doonno dhammaan intii gacan ka geysatay insha allahu tacaala t v-ga shabeelle oo laamigan baahintiisa wax badan ka qaateen oo u mahad celinayaa waxaan rajeynaynaa marka xariga laga jarayo iyo xalfada aan qabsan doonno shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.